siyaasiga Ahmed Cali Faxle ayaa maanta ka hadlay arinka haybsooca ee beelaha qaarkood ee Soomaalida ay sida weyn uga cawdaan inta badan. Siyaasigan ayaana carabka ku dhuftay in dulmi iyo weliba xaqiraad loo geysto dadkaasi. Waxaan ugu baaqay dadka Soomaalida ah ee degan madaqada Geeska Afrika ama dowladaha ka jira madaqada Geeska Afrika ee Soomaalidu ay leeyihiin in ay arrinkaasi dib u eegaan. Waxaan ku celceliyay in xurriyadooda loo celiyo maadaama ayuu yidhi muddo boqolaal sannadood ah arrinkan cunsuriga ah lagu soo waday. Dadkan masaakiinta ah ee aynu gumaynay, ee aan Ilaahay gumaynin, ee aynu magacyada ula baxnay, kanaa Gabooya, kanaa Midgaane, kanaa Yibira, kanaa laga tiray badan yahay, kanaa la haybsooca, waxaan leeyahay dadka aan Ilaahay gumaynin, aynu gumaynay, aan xurriyadooda u celin. Waxaan leeyahay walaalayaal, inagu waxaan maynaan samaynayno dad awowyaasheenii naga horreeyay, awowyadoodii ka sii horreeyay baa waxaan sameeyay. Laakiin dad xilligeed ay joogeen, jahligeed ay joogeen, aqoonteeday joogeen, ilbaxnimadeeda markaa halkaa taagnay. Walaalayaal, iminka halkaynu joognaa 2022 baynu maraynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu ka ilbaxnay saamahaynu guntanaynay, waxaynu ka ilbaxnay kuwaynu googlanaynay kabihii jaangariga ahaa, boqorkii iyo dhacalihii maradii saddex qayd ahayd, maxaa tan looga ilbixi waaya? Haddaan balaayo kale ku duugnayn, haddaanay siyaasadaysayn, maxaa tan looga ilbixi waaya? Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkan Ilaahay inoomu sheegin cidcidkii ka fadilan, cidcid ka sarraysa. Ilaahay wuxuu noo sheegay in lagu kala sarreeyo daacadda Alle iyo cabsidiisa, in lagu kala sarreeyaabaa Ilaahay noo sheegay. Inoomu sheegin qabiil qabiil ka sarreeya. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka aynu cuquubada ka galay, ee tacasub kaga galay, ee weli loo badheedhayo aan xurriyadoodi ha loo celiyo, oo ha loo celiyo xurriyadoodii. Caalamku wuxuu ku fadhiyaa harag sakaaru ku fadhiista, ayuu dunidii oo dhan ku wada fadhiista. Waxaan leeyahay walaalayaal, qasriga Maraykanka wuxuu dhisan yahay 200 sannadood. Waxaa lagu dhisay oo looga faa'iidaystay xooggii dadka madow iyagoo addoona oo la gumaysto ayaa looga faa'iidaystay xooggooda oo lagu dhisay, iyadoo la kala leeyahay sida xoolaha, iyadoo la kala iibsado oo laysu macaasho. Kii nooca ahaa ayay madaxweyne ka noqdeen. Way maxaa sababay? Waxaa sababay caqliga shaqeeya, caqliga. Waxaa shaqaysay ilbaxnimada, waxaa shaqaysay dadnimada. Inaga caqligeenu shaqeyn waay 600 sannadood, 700 sannadood halkaynu taagnayn, maxaa weli ina taagay? Maxaynu ilbixi laanay? Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka aynu tacasubka ka galay, ee aynu cuquubada ka galay, xurriyadoodii ha loo celiyo. Waxaan fariin u dirayaa warbaahinta maxalliga ah ee afka Soomaaliga ku hadasha, arrintaa ka shaqeeya oo barnaamijka sameeyay. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dowladaha afka Soomaaliga ku hadla, waxaan leeyahay arrintaa ka shaqeeya. Waxaan fariin u dirayaa madax dhaqameedka afka Soomaaliga ku hadla, war ka shaqeeya, Ilaahay ka cabsada, wax kale baa ka shaqeynaysaa, tana ajar ku helaysaa. Waxaan fariinta ugu culus u dirayaa culimada afka Soomaaliga ku hadasha, waxaan leeyahay balaayo kale baa ka hadashaan, tana ajar idinku jiraaye. Haddii arrinkan aan sheegayaa uu sax yahay, igu taageero oo sheego oo ka hadlo oo xaqa sheega xaqa. War inan baa la dhabargaraaci jiray, xoog baa lagu guursan jiray, sax baa loo haystay, ay ku tarmi jirtay, inama ku dhali jirto, ku dhali jirto, awowyadood iyo kuwii ay dhaleen ba ay nool yihiin, sax baa loo haystay. Culimadu waa titiri, waa xaaraani ka daaya, waa laga joojiyey. Maxaa kan loo joojin laayay? Ugu dambeyntiina, siyaasi Ahmed Cali Faxle waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabaha qaarkood hadda gacanta looga qaado oo la siiyo, sida masabyada ama xilalka dowladnimo qaarkood. Waxaana xusay dhinaca Soomaaliland in loo baahan yahay inay helaan wasiir buuro ah, barasaab, xildhibaano golaha deegaanka ah, xildhibaano baarlamaanka iyo guurtida ah. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, ka horrey degmooyinkii, waxaynu ka taga horrey gobolladii, waxaynu ka taga horrey wix alaalay iyo wixii ay xaq u lahaayeen. Waxaan leeyahay wax xalaaliya waxay xaq u lahaayeen nimankaasi, dadkaas, dadkaasi ha helaan, ha helaan. Maxaa wasiir ku-xigeenun haddii la islaado waxu magacaaba, maxaa wasiir ku-xigeenun ka laalaadiyey? War waa ummadii nala mida. Hadday dhul xitaa waayeen, waa inay degmooyinka iyo gobollada iyo wuxuba ay helaan, oo ay barasaabi xaq u leeyihiin, oo waxay xaq u leeyihiin golaa deegaanka, xaq u leeyihiin baarlamaanka, xaq u leeyihiin. War walaalayaal, ummadaasi sida uu yaniga xuquuqda uu qofka bini aadmiga leeyahay buu leeyahay, xuquuqdooda ha loo celiyo. Yaasin Jaamac Cali, T.
تلفزيونك عالمي قا بروش تي في مقال حبيت بربرة.